noloshiidana xirfado badan ayaan ka soo shaqeeyay, weligeyna maana ku baahan waddankayga, meelna ugumana bixin. Waddanku inuusan ahayn shaqo la'aan, waddankana uusan ahayn dhaqaale la'aan, dhaqaalihi waa yaallaa, shaqadana way taallaa. Alxamdulillaah, magacaygu waa Axmed Cabdullaahi Raabe, waxaan ku noolahay magaalada Beledweyne, khaasatan dhanka galbeed. Waxaan ahay xirfadle ka shaqeeyo xirfadaha alxanka iyo mekaanikada, khaasatan xirfadda alxanka. Waxyaabo badan aan soo arkay, xirfado kala duwanna waa soo arkay. Marka welina maanan baahan, ilaahayna nama baahin. Halkan waxaan farriin ugu dirayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee umalayseed inay shaqooyinka qaar ama ay iska qabwan yihiin ama ay ka xishoonayaan. Qofka marba hadduu xishoodo iyo haddii uu isla kibrane, wax natiijaa ma gaarayo. Waxaa loo baahan yahay marka shaqo la arka iyo shaqadii markaas aad is leedahay maanta way kugu habboon tahay inaad qabato. Maxaa yeelay waddankeena waxaa imaan karo dad ajaanib ah oo shaqo u soo doonta, mana ka xishoonayaan. Waxaa arkaysaa nin hadda goboladan dhexe oo kaleento takhtar waaye, takhtarnimo waddanku u imaaday, haddana wuxuu 30 km meel u jirto oo ka abuurtay beer qara uga soo baxay, ummadana u keenay ay intifaaceen. Hadalkayga marka waxaan ku soo gabagabeynayaa, waxaan fariin halkan adag ugu dirayaa dhalinyarada. Waddanka shaqo waa taalla, shaqo allaale, iyo shaqadii markaas aad qaban karto iyo xataa mid aan qaban karinba inaad isku day samayso oo aad ka shaqayso, oo aynan noqonin inaad iskala weynaato, inaysan noqonin inaad ceed ka xishooto. Maanta haddii caseeye aad rabto, xataa caseeye waa shaqo, waa inaad shaqaysataa waddankaaga iyo naftaada wax u qabataa. Hadalkayga halkaas aan ku soo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jela mi jelida ani ki jela mi jelida adi jela ine jahware tumai re.